madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeli oo ku sugan gudaha magaalada Boorama warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shacabka Soomaaliland ugu baaqay oo maalinta bari loo dareeri doono codaynta ayaasha deegaanka iyo wakiilada waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliland inuu u codeeyo si nabadgelyo ah sidoo kalena waxa uu sheegay sida habsamada leh u socoto ilaa iminka u diyaargarowga doorashada doorashadii ay insha Allah hadii alleena gaarsiiyo bari toole lixda subaxnimo ka bilaabmi doonto dhammaan dalka Soomaaliland adduunyadii oo dhan maanta ay nala joogto goob joogaashii caalamiga ay maanta boqolaal kor dhaafeen si ay nagala qayb galaan ama ay u arkaan dimuqraadiyadda Soomaaliland. Arrintan maanta waxay noqonaysaa arrin qaranka Soomaaliland taariikh dheer u noqonaysa, taariikh weyn u yeelaysa. waxaan u baahanahay in ka diyaar garowgii waa ka asaal sheegay waa wadanka uu diyaar garoobay gobol iyo degmoba waa loo diyaar garoobay. waxa kaliya yaala in bari toole hadii Alla ka dhigo codkii lagu rido taasina ay inoogu bilaabanto si karaami iyo sharaf iyo anshax loo nabadgelyo. marka waxaan u nibadnay annagoo dhammaan gobolada si loo kala baxay qof walba halkuu ka diiwaan gashanaa uu baxay anigoona maadaama aan Boorama ka diiwaan gashanaa oon ka launch gareyna maanta ama ka daahfurnay diiwaangelintii gobolka Awdal 2016kii saasaan halkan ugu soo noqday. waxaan rajaynaynaa in doorashadaasi bari toole si nabadgelyo ah oo deganaansho noogu bilaabanto. waxaan leenahay dhammaan shacabka reer Soomaaliland, shacabka Awdal maanta u nibadnay inay u diyaar garoobaan doorasho hufan oo xalaal oo xor xalaal ah. dadka ajaanibka inoo imanayana si wanaagsan loo soo dhaweeyo, lala taakuleeyo si ay shaqadooda u qabsadaan. iyagoo xora way iman doonaan goob joogasha kala duwani dhulka kowk ay imanayaan wax ka mid degmada Boorama ilaa iyo Burcoorta way gaadhayaan. labada gobol kalena kulli qaar baa gaadhaya, laakiinse ugu yaraan afar gobol bay ka fargaraynayaan inay wada ay u joogaan qaabka doorashadaas u dhacayso. waxay isku dhex jiraan siyaasiyiin, aqoon-yahano isku jiraan, rag badanoo Afrikada xisbiyada mucaarad ka socda oo la yaabar habkeenan sinaashaha tartanka dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyadeenna aada uba yaaban oo dhammaan ugu yaraan dhowr iyo toban dal Afrikaan ka socda, safiiradii midowga yurub oo dhan baa socda. marka runtii waa guul taariikhiya, guusha taariikhiya. waxaan rabnaa inuu wada ilaashano dhammaanteen shacab iyo dowlad bannahay. waa Shucayb Maxamed, kan shucaabiga Is Telefishinka Caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.